ku kulanay saaka runtii goor hore ee hotelkan annaga oo hawlahayga shaqo ah soo kalaahno wadna kulli dhamaan maamulka gobolka iyo degmada Buurama iyo dhamaan maamulka degmooyinka ee hoosimada gobolka Awdal waxay ku mashquulsan yihiin maalmahan diyaar galowga iyo xuska maalinka qaran ee 18ka May runtii imika hore loogu soo dhigay 15ka May duruufo awgeed duruufahaas runtii gudoomiyaha guddida heer qaran ahna madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo runtii jawaab koobana waafiya ka bixiyey sababta loo soo hordhigay oo hore loo soo dhigay wuxuu yidhi faral ilaahay subxaana watacaala uu dejiyey ayuuba ilaahay markuu duruufaha qaar eegay uu hore usoo dhigay waxaa inoo diidaya waxaynu inagu ku heshiinay inaynu noqday duruufitimaad hore aan usoo dhigno runtii taasi waa taasoo 15ka May ba hadda xuska la qabanayaa dhammaana dadweynaha gobolka Awdal shacabweynaha gobolka Awdal haday yihiin shirkadaha ama private sectoriska haday yihiin mataqaanaa shacabka kale waxaan ugu baaqayn haddana maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Buurama iyo dhammaan anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka in maalinkaasi aynu u xusno sidii aynu u xusi jirnay iyo si ka ballaaran runtii waxaa la isugu imanayaa khayriyada Buurama aad uga garanaysaan afarta waaxoodee magaalada waan u kala jabinay oo xildhibaanaan u kala dirnay guddi baan u kala sameynay xaafad walba halkeegay isku soo aabuun insha Allah tacaala waxay noo ballana early in todobada iyo barkaba khayriyada lagu soo shumo biidnillaahi kariim waxaa diyaar galoobaya maalmahan oo ku jira heegankoogii iyo tababarkoogii ku jira ciidamada runtii militariga ee degan gobolka iyo ciidamada booliska iyo kuwa asluubta dhammaan haddii aan ka warbixiyo howlmaameedka shaqo runtii barasaha gobolka Awdal waxa ku jira shirar joogta ah waxaa la kulmaya isuduwayaasha gobolka isagoo faraya inay xuskan ka qayb qaataan wuxuu la hadlayaayo mitino qoonee private sectoriska meelaha shirkadaha mataqaanaa gaarka loo leeyahay si ay uga qayb qaataan xuska maalinkan qaran ee weyna nagu soo socda runtii si fiican buu abaabulka u socdaa gawaarida baa dhex wareegaysaa runtii meel walba magaalada Buurama dadku iyagaa raba inay ka qayb qaataan xuska maalinkan qaran insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa iyada oo ay soo dhowdahay maalinkii Ramadaan ee barakeysnayd bishii Ramadaan ee barakeysnayd inaynu dhammaanteenba iscaafino aniga oo aanan iloobaynin dagaalada ka soo cusboonaaday barigana aan ugu baaqayo in dagaalada ay joojiyaan oo ay qaataan sulh iyo cafis iyo nabadgelyo ay qaataan bir Ramadaan baa lagu jiraa ma qaadi karno dhiig daahta ma qaadi karno waan maqlayay maalmahan qolooyin mucaarada oo runtii gobolka Awdal dhaliilaya si ay wax u socdaan runtii waa sax mucaaradku wuxuu mucaarad u yahay inuu wax dhaliilo aniguna waan u baahanahay in runtiina la dhaliilo oo la toosiyo halkaa waxa kaga noqon maayo runtii dhaliisha mucaaradka laakiin waxaan jecelahay in maalinkan waa maalin qaran in dhinac laga soo dejiisto aanan mucaaradad iyo laga dhex dadayn ama wax laga dhex dayin ee dhammaanteen baa inuu nabadgelyada iyo horumarka aan ka wada shaqeyno maalinkan maalin aan wada leenahay waxyaabaha qaar inaan ka midaysnana loo baahan yahay runtii intaan maan rabin aan maanta aan ku siiyo warbixinteeda mahadsan tahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.